adiga naftaada iyo jirkaaga iyo cirdigaaga iyo gogosha guriga ilaali. Xaafidaatun lilghayb, gaar ahaan markuu odaygu kaa maqan yahay. Odaygii baa maqan, gurigii adaa jooga, mas-uuliyaddii baa ku saaran, naftaadana way kaa saarantahay inaad ilaaliso, ilmihii iyo gurigiina inaad xifdidooda ilaalisaa ku saaran. Waa xuquuqda lagugu leeyahay ayay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi, haweenaydii ninkeedii oo ka maqan diilkeedii iyo masruufkeedii waxay ku noolaahay lahaydna siiyey, haddana baxdaay oo mas-uuliyaddii guriga dayacdaay, hanjabaad adag iyo goodi adag baa ku soo aroray, waa halis. Sidaas daraaddeed guriga waa inaad xifdidaan sirta Ilaahay idin dhiibay. Waxaa ka mid a guriga sirtiisa bannaanka looma bixiyo, gogosha sirteeda bannaanka looma saaro, cid kale lagalama sheekaysto. Dumarka imtixaanka ay qabaanba waxay ka mid tahay meel marka laysugu yimaado lagu shaah cabahayo, waxaa laysaga sheekeeyaa guryaha iyo asraartooda, ya waaba lagu shaah cabaaba, war sax maaha. Ha, gurigu sir buu leeyahay, ninku guriga sirtiisa inuu bannaanka geeyo sax maaha, haweenayduna guriga sirtiisa inay bannaanka geysa maa, gurigu sir buu leeyahay, waa inay surta. Xataa waxaa laga cabiro fiirsada guriga markii uu muxuu ahaay, xataa labada ruux markay isku dhacaan, xataa guriga sirtii u qarsooneyd isku dhacaasi waa inuusan bannaanka u saarin. Waxaa la doonayaa si ay u ilaashanaato sirta gurigu u xifdisnaato, waxaa la doonayaa wixii khilaaf ay yimaada dhexdiina ka heshiiya bannaankaysan u bixin. haddaad ka maarmi weydaan dadka ehelka ah, fabacuu xakama min ahli waxakama min ahliha, dad ehel ah oo guriga sirtiisa idiin ilaalin karaya oo maslaxo ka shaqaynaya, dadkaa raadiya bannaanka u saarin. Markay bannaanka u baxayso waa mar laga quustay oo laga samro, waxba laga qaban karayn, markaasay maxkamad iyo aadaa bannaanka. Inta ka horeysa guriga iyo sirtiisa iyo wadajirkiisa in la ilaaliyo. Marka inaad xifdidaan wixii Ilaahay idin amray inaad xifdidaan, oo guriga iyo sirtiisa iyo masaalixdiisa iyo daniis. Waxaa ka mid a guriga mas-uuliyadda aad ka hayso haddaad hooyadii tahay, khayaamin, khayaanada iska ilaali. Ammaanad haysaa, caruurtu waa ammaano, naftaadu waa ammaano, gogoshu waa ammaano, gurigu waa ammaano, diilku waa ammaano. Ammaanada ilaali, ammaanada ilaali, ha ku takrifalin ammaanada laguu dhiibay, ha khayaamin. Ilaahay khayaanada ma jecla, xataa bini aadamka caadiga inaad khayaanto lama jecla, lama rabo, Ilaahay ma ogola. Xataa gaalada in la khayaamo lama ogola, wax kale iska dhaaf. Xataa gaalada gurigaaga iska badaay, ninkaaga iska badaay, khayaanada Ilaahay ma jecla, iyo makriga. Marka waxa weeye inaad laqdaba iyo laalaab uun ka shaqayso, oo guriga saad uga shaqaysan lahayd ka shaqayso, oo biilkii laguu dhiibahay aad muxuu ahay guryo ka dhisato, ood howlo ka samaysato, oo aad hawl kale sanduuq kaleaba meesha kuu yaallaba, ha sanduuq kale meeshii la rabay, kalsooni iyo guriga ha la wada dhiso oo ha la wada koriyo oo waaba la kala shaqaysanayaaba, ma waxaasaa guri ku jiree? Ha, allah tabaaraka nabigeenu sal alay wasalam waa ka inoo sheegay labada ruuxe wax ka dhaxaysa hadday ammaanada ilaaliyaan, waxay isu caddeeyaan, si kalsooniya wax ku wada wataan, ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka dhexeeya waa u barakeeyaa, waxooda waa loo barakeeyaa. Laakiin hadday been isu sheegaan oo iskhayaamaan, waxa ay wadaagayaan barakadaa laga qaadaa. Gurigii barako ma le, caruurtii barako ma le, waa lagu kadeedan yahay, adaa ka shaqeeyey. Saas daraaddeed guryaheennu khayaano maaha, guryaheennu meel isku khayaamo maaha. Ninkuna reerkiisa ma khayaamo, iyaduna ninkeeda ma khayaanto. Waa dadkii isugu kalsooni badnaa, waa dadkii wax walba wadaagi lahaa. Waxaa ka dhexaysa sir aan cid kale ka dhexayn, sir aan hooyadaa kaala dhexaynin, oon aabbahaa kaala dhexaynin, baa ninkaaga kaala dhexaysa. Xaqiiqo waay. Aad sidoo kaleeto wuxuusan hooyadii la wadaagi karin, aabbihii la wadaagi karin, ilmihiisa uusan la wadaagi karin, buu adiga kula wadaagaa. Waxay mudan tahay marka guryaheennu inay kalsoonidaasi, deganaanshahaas, xasiloonidaasi inay yeeshaan, waxay ku imaanaysaa xuquuqda ilaaliya.
waxaa ka mid a guriga, sida nabiga sal alay wasalam xadiidkii xajat lwadaac uu ku sheegay, xuquuqda lagu leeyahy dumarka waxaa ka mid a inaysan guriga u idmin cid ninku diidan yahay. haddii uu ku yidhaahdo gurigaas hebel ma soo geli karo ama heblo ma soo geli karto, waa inaadan soo gelinin. inaad challenge la samayso ninka tiraa may way soo geli may uu soo geli oo maxaa rabtaa marka ya xaqa uu kugu leeyahay bay ka mid tahay in aadan gogoshiisa u dhigin, gurigiisana soo gelisin cid uuna raalli ka ahay. xuquuqu lagu leeyahay, xuquuqda uu kugu leeyahay ayay ka mid tahay oo xaaska lagu leeyahay. maxaa yeele hadday noqoto in gurigii cid walba iska soo gasho, ninku wuxuu ilaashanayaa cirdigiisa, wuxuu ilaashanayaa sharafkiisa, wuxuu ilaashanayaa gabdhihiisa, wuxuu ilaashanayaa gogoshiisa, wuxuu ilaashanayaa xaaskiisa, mas-uuliyad baa ka saaran. mas-uuliyaddii ka saarnayd buu ilaashanaya. sax, lama rabo ninkunu masayrow noqdo, masayrow shaki badan oo cudur ku noqdo marka dambe oo yidhahdan meeshan yaa maray oo halkan maxaa dhacay oo meeshan raad baa galay oo kabaa meeshan yaalay oo gogoshu saakan markaan ka tegay sidan uma oolin oo meeshan yaa soo galay, waa cudurkaas, waa kayradii iyo masayrka shareecadu diiday waay. laakiin waxaa la doonayaa sax inaad ninkaaga iyo yacni wax wey sayigaaga aad mar walba ku kaalmayso gurigana siduu ku ilaashanaan lahaa, xuquuqdiisana loo xifdin lahaa. waxaa ka mid ah mas-uuliyaadka hooyadu ay leedahay wa xuquuqda lagu leeyahay caruurta tarbiyada qaybta kaga aadan inay qaadato. nabigeenu sal alay wasalam markuu lahaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, wuxuu nabigu sal alay wasalam walmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wamas-uulatu can raciyatiha, haweenaydu ninkeeda gurigiisay mas-uul ka tahay, iyadaa isagaa loo diray, ilaahay raaciyey, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamada. wamas-uulatun can raciyatihaa, gurigaa iyo saad ula dhaqanto iyo saad u dhaqdo ilaahay hortiisa maalinta qiyaamada su-aal baa kuu tahay. sidaas daraaddeed inaad guryaha xifdidaan, ilaalisaan, xuquuqda gudataan. waxaa ka mid a xuquuqdaasi xuquuqda gogoshaa ka mid a ya guriga haddii laysugu yimid ilmo la kala dhali rabo, shahwadii laysku gudan rabo, waxaa la rabaa xuquuqda gogosha inaad ninkaaga tamkiiniso. nabigeenu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, haweenaydii ninkeedu uu gogosha ugu yeedho oo diida, habeenkaasi malaa'igta u cadhoota, yaa malaa'igtaa lacnadaan dhihila. hadday sidaasi ku socotana ilaahay bay la kulantaa isagoo u cadhisay. marka waxa weeye gogosha khaasatan dumarka soomaalida ah meelaha aada looga calaacalay ka mid tahay, yaa raggii calaacal badan bay keeneen, calaacal fara badan iyo dacwo badan baa timid oo gogosha ku saabsan. gogosha ha layska hagaaji oo meesha xiyaar looma imaanine, ninka in uusan u hawoonin meel kale waa inaad ka shaqayso. dumar fara badan baa aada waxay ugu cabanayaan, ninkii wuu guursaday, wuu iga tegey, ima imaanahayo, ee wuxuu rabay haddaad u diidto soo tegi maayo, ha wuxuu rabay haddaad u diiddo ama ku cuna qabatayso, ninka wuxuu raasani janiskiisuu raasani ugu roonow, yaa ugu roonow si aad u ceshato oo ninka u xakamayso. ha waa xuquuqda muhimka ee shareecadu aada u cuslaysay bay ka mid tahay. guryaheenna allah inoo barakeeyo, laakiin guryuhu waxay ku barakoobayaan markaynu raacno jidkii shareecadu inoo sheegtay. xuquuqahaasi waa waxyaalaha laydinku leeyahay. maxaad idinku leedahay xuquuqdaad leedihin maxay tahay? walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, markuu qur-aanku yidhi xaqa lagu leeyahay mid lamiday leeyahay. xaqa aad ku leedihiin raggiina waxaa ka mid a oo kow ka ah in ay idinkula mucaamaloodaan mucaamalo wanaagsan. wacaashiruuhunna bilmacruuf waa la yidhi tabaaraka watacaala, dumarka dhaqan wanaagsan kula dhaqmaa. wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. raggii buu nabigu la hadlayay sal alay wasalam, wuxuu ku yidhi
ka idinku fiican raggii haddaad tihiin idinku khayr badan, waa ninka reerkiisa ugu khayr badan. Aniguna waxaan ahay, haddaan nebi maxamed ahay, ninka ehelkiisa ugu khayr badan waa aniga, buu nebi sal alay wasalam. Dumarka markuu tilmaamaya dabeecadooda iyo ilaahay siduu u abuuray iyo khasaaista ay ragga kaga duwan yihiin, nebigu wuxuu ka cabiray sal alay wasalam in feel qarloocan laga abuuray, haddaad isku dayda inaad toosana waa jebin. Feel qarlooc loo abuuray ma toosto, waa jebin buu nebigu sal alay wasalam, haddaad isku dayda inaad toosiso jebinteeduna waa furitaankeeda. Fastawsu binisaai khayran, buu nebigu sal alay wasalam. Dumarka khayr u dardaarma, khayr kula dhaqma, dhaqanka wanaajiya, u dabacsanaada, u naxariista. Nebigu sal alay wasalam aada buu uga dardaarma. Haa, maalin maalmaha ka mid a ayaa dumarkii magaaladii waxaa soo baxday dumarkii in ragga isku taageen oo guryihiiba inay burburaan qarka usa oo qaar badan halis ku jiraan. Markaasuu nebigu sal alay wasalam wuxuu idmay oo fasaxay in dumarka raggooda markay isku taagaan edbiyaan. Markaasaa raggii intay jaaniskii ka faa'iidaysteenba waxay bilaabeen inay dumarka garaacaan. Dumar badan oo la garaacay oo dacwo ah baa nebiga u yimid sal alay wasalam. Markay dacwadii ku badatay buu nebigu la hadlay raggii, war dacwadii baa badatay, dumarkii garaacis bay ka cabanayaan. Laysa ulaa'ikum bikhiyaarikum, nabi sal alay, kuwaas dumarkooda garaacayay akhyaartiina maaha, buu nabi sal alay wasalam. Akhyaar maaha buu rasuulku sal alay wasalam. Bimacnaa wax weeyaan, yacni diintani ilaahay tabaaraka watacaala dumarka waa ku karaameeyey, ilaahay waa ku sharfay, xuquuq buu siiyey, caqligoodaa la sharfay, jidhkoodaa la sharfay, cirdigooda iyo sharafkoodaa la sharfay. Inaysan dhaawac yar gaadhin ayaa diintu ku dadaashay. Waa bini aadan karaamo leh oo xuquuq leh, baynamaa waagii hore wixii la doono laga samayn jiray jaahiliyadii, iyagoo nool oo gabdho oo soo korayo ubax ah baa inta la qabtaa dhulka hoostiisa la gelin jiray oo la aasi jiray. Markii ay yacni wax weeya dhaxal ay yeeshaan, dhaxalka waa laga qadin jiray, bal iyagaaba la dhaxli jirayba, waxaynu hadda dumaasha dhahan. Ya meeshii la rabay ninkeedii dhintay inay dhaxasho ayadii baaba loo soo fadhiisanba waa la dhaxli. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithu nisaa karha, war mu'miniinti o ilaahay idiinma xalayn inaad dumarka dhaxashaan, qasab inaad ku dhaxashaan. Sax, haweenayda laga dhintay hadday iyadu rabto inay ninka ehelkiisii guursato khiyaar bay leedahay, laakiin in la yidhahdo maya meel kale ma mari karto, waa inaad aniga guursato oo mid ardaala xataa lagu qasbo maya. Waa xuquuqda, dhaxal mayna lahaan jirin, dhaxal baa la siiyey. Gurigaa lagu dulmin jiray xuquuq ilaalisaa loo sameeyey. Diintani waa idin karaabaysa. Suurada dhan ayaa magacyadiina xambaarsan. Ya suuratu nisaa, miyaad qur-aanku aragteen suuratu rijaal? Ya suuratu rijaal qur-aanka miyay ku jirta? May, kuma jirto wax suuratu rijaal la yidhahdo, ma jirto. Laakiin waxaa jirta suuratu nisaa. Sidaas daraaddeed allah baa idin karaameeyey, allaha idin sharfay, idin karaameeyey. Waxaa la doonayaa inaad idinkuna uu noqdo shukrigiinnu inaad shareecadii uu idinku karaameeyey ilaalisaan, guryaheenna ilaalisaan, xuquuqda aada leedihiin. Marka waxaa ka mid ah dhaqan wanaag, sidii nabigeennu sal alay wasalam ummadda ku tarbiyey, xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, dhaqan wanaagsan iyo mucaasharo wanaagsan in laydinkula dhaqmo, oo naxariis iyo dabacsanaan iyo kalgacayl iyo nuglaan leh. Waxaa ka mid ah xuquuqda aad leedihiin xuquuqda masruufka iyo marashada iyo maskanka. Lama dhihin gurigii la deganaa haweenayda adiguna 50% keen, ninkiiyona 50% keen, sida gaalada caddaanka reer galbeedku hadda yihiin. Ninku hadduu bakeeri keeno, bakeeri guriga, ayaduna waa inay saxankii keento. Waa gaalada caddaanka ee hadda layna doonayna ku dayanno. Hadday iyadu firaashka keento, isaguna waa inuu sariirta keeno. Lama dhihin, shareecadan u fiirsada. Waxaa la yidhi ninka adaa mas-uulka ah, gurigii diyaari, gabadhii masruuf, caruurteedii masruuf, marashadii iyo dharkiisii markay jirto daawee, asagaa mas-uulka ah. Adu ama cirka keen ama dhulka keen ama meeshaa doonta gal, reerkani aduu mas-uuliyadiisa ku saaranyahay. Ka horna marka guriga la dhisayo
adeer guriga wixii lagugu imaan laha ku diyaari, diyaari wixii lagugu imaan laha. Intaa keliya maehe, gurigii intaad diyaarisood gogashii diyaariso, haddana gabadha mehersii war xageed ku aragteen waxaasoo ka ya meherna sii, xataa hadday taajiro tahay, taajirada hadday tahay adiguna faqiir tahay, meersii xoolo iyaga u khaasa waay. Xataa hadday taajiro tahay isaguna faqiir yahay, reerka inuu iyadu ay masruufto laazim kuma aha. Xoolaheeda ninkeeda way ku sadaqaysan kartaa, ilmaheeda way ku sadaqaysan kartaa, laakiin waa ixsaan iyo samafal iyo wanaag waa laazim ah. Ya waa kii cabdillaahi bin mascuud xaaskiisa sadaqay damacday inay la baxdo. Markaasuu cabdullaahi wuxuu ku yidhi, aniga caruurtaada ayaa mudan, aniga caruurtaa mudan ina sii waxan aad meel kale usii wado. Markaasa waxay tiri, maya sadaqaan u rabaa na annagay nagu baxdaaye nasii maya. Ilaa nabiga uu tago sal alla lay wasalam, rasuulkay u timi, waxaa lagu yihi rasuulka ilaahayow, Zaynab baa kuu joogta inay soo gasho rabto. Ayuu zayani bihi, waa Zaynabtee, Zaynabooyinku way badan yihin, waa tee buu nabi sal alla lay wasalam, imraatu cabdullahi mascuud, xaaskii cabdullahi mascuud waay, ha soo gasho buu nabi sal alla lay wasalam. Markaasa waxay tiri rasuulka ilaahayow, inaan wax sadaqaystaan damcay. Kadibna ninkaygii cabdullaahi baa igu dhago, wuxuu yihi aniga caruurtaa mudana nasii, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, waa runtii waxaad wax siiso ninkaaga iyo caruurtaada ugu mudan. Soo maarata laazim kuma aha. Cabdullaahi waxba ma haysta markaa, laakiin xaaskiisa waxa lahayd. U fiirsada masruufka iyo marashada iyo reerkan iyo dhaqankiisa iyo gurigiisa iyo ninkaa laga rabaa, waa mas-uuliyad ragga la saaray waay. Haddaad adigu caawinayso ood kaalmaynayso, waa khayr allah ku siiyo, waa ducaysan tahay. Iskaalmayntu iyo wax isla qabashadu meesha waa ku jirta, laakiin xuquuq marka la yidhaahdo hala kala qeexa hadday noqoto, xaqaasi raggu saaran yahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay dumarku raggooda ku leeyihiin, sidoo kale xuquuqda gogosha, baahideeda gogosha inuu daboolo inta tabartiisa, inuu xaqa gogasha uu bixiyo kolba intuu kari karayo. Waxaa ka mid ah xuquuqda aad ku leedihiin, aad ragga ku leedihiin, waxaa ka mid ah inuu sharafkiina iyo cirdigaaga inuu ilaaliyo, ku difaaco. Ilaa heer shareecadu waxay gaadhsiinaysaa ninka isagoo cirdigiisa iyo reerkiisa difaacaya haddii la dilo waa shahiid. يا من قتل دون أهله فهو شهيد بنبي صلى الله عليه وسلم. إلى هير وحال قاريا إنو ننكو رير كيسي قويس كيسي إن حمال نقصة مايو وكحيقو إن لدلو أو دقالمو أو دقالم يا شرفت هذا إيو غرامة هذا إيو يو إلى علينا يا سيداس درادت وشريع عقابك وحودك تي حق وحي قيح دي حقوق دي دمر كلهاين dhankana waxay dhigtay xuquuqii raggu lahaayeen, dhexda waxay dhigtay xuquuqda idinka dhaxaysa. Haddii xuquuqdaasi la ilaaliyo oo dhinacyada ka kala imaanaysa, guryaheennu waxay noqonayaan guryo degan, guryo lagu xasilo, guryo nolol wanaagsan, guryo lagu raaxaysto, guryo aan mushkilo lahayn. Sax ma marka qaarkood bini aadam baa le mushkiladu iska soo baxaysa, laakiin haddana xal bay shareecadu u samaysa. Waxaan doonayaa inaan idinku daro, haddii khilaaf yimaado, guriga khilaaf soo galo, see loo xaliyaa? Khilaafku wuxuu ka yimaadaa ama ninkii baa laga waayay xuquuqdii, ama haweenidii baa laga waayay xuquuqdii, ama waxaa dhici kartaba dabeecaddii baa isu keeni weyday. Alarwaaxu junuudu lmujannada buu nabi sallallahu alayhi wasallam, bini aadamka arwaaxdiisu waa ciidamo kale. Waxaa laga yaabaa laba ruux oo dabeecadoodu isfahanto oo ruuxdoodu isqaadato, laba ruuxna inay kala boodaan oo isqaadan waayaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan labadanada jin baa col ah, labadanada jin baa col ah. Wax jinoo colo ma jireen, arwaaxdiina iskeeni waaye, dabeecaddii baa iskeeni weyday. Markaasoo kale haddii gurigii yacni waxa weeye arrintaasi ku dhacdo, maxaa loo baahan yahay? Kow, waxay u baahan tahay in lasu sabro, yaa meesha ugu dambaysa lagama qabto, waa laysu sabraa, waa laysu dulqaataa, khayr badan baa ka dhalan sabirka iyo dulqaadka. Adigoo arkaya
inay xuquuqii ka maqan tahay waxaad rabtay inaadan haysanin ayaa haddana la doonayaa inaad sabirto. Ina allaha maca asaabiriin, wax badan buu ilaahay ku siinaya. Imise hooyo dhib badan kusoo sabirtay, guriga rafaadkiisa ku sabirtay, odaygii xuquuqdii ku maqnayd ku sabirtay, ilaahay khayr badan ka siiyey.